شن يلباتن كي بيشي سيديداد يلباتن لباتن يصدح واي كسو وريغين مدلح بلوت كسيماني ايا يهيد مركي عيدا مدى سومالي لان اي لوميين فريسي مدي دوليت كمقالة الله سعانود هدبا اسكاري هو انتكاتر سن او لغو مقعابو كابتن عانشيح ايا وحا ودبيت دكياناي سيرو كدوغن سببه اي عيدا كولوميين فريسي مدي دوليت كمقالة الله سعانود سيدا او كالينا لغا قبتاي محابيس تتيرادا بدا اسكاري غان او ورايسي اولاي شاي تيفي لغالي هاي مامل قبليت كبودلان ايا وحا وشيغي صديح قضوبا او سورتو غليي هو انتو اينا شاكتان غوش شاني يلاباتان كبشي سيديداد يلاباتان لاباتان يا صديح وحنا اينا كفلا قيني ناور بحنتينن إلا أي حد لما هايو حقيقة رسمية وكو أرورتا سببتي عيدا كسومالي لان ايو لوميين فريسي مدي دوليت كمقالة الله سعانود هسي يشي وحا صوبة حيو حقو اسكاد دباي من اياه او مدبطة كليه اي بيني نيسو إيضا حكومة دا سومالي لان يتاليس كميلتير قناه انا إلا أي حد كهد لين سببتي اي دعدا دانيو دعضي هسي يشي اسكاري كاترسن هو انت مقالة الله سعانود او قبتوغ هام المحاسي ayaa waxa uu sheegay sababtii suurtagelisay in ciidanka Soomaaliland ay lumiyaan gooc cad iyo fariisimadii kale waxana uu askarigani ka sheekeyay maalmihii ay ugu adkayd iyo sidoo kale maalmihii ay ugu wanaagsanayd isagoo oo sheegay in ay ugu adkayd 18kii May ee 2023 oo isku horimaadii ay ku dhixmareen ciidamada Soomaaliland gudaha magaalada Laascaanood dina kale waxa uu sheegay maalintaasi inay ugu wanaagsanayd oo ay heleen isgaarsiinta ciidanka militaryga taasii oo qayb weyn ka qaadatay guusha ay markii dambe sida lama filaanka u heleen 25kii bishii 8aad ee 2023 askarigan ayaa waxa uu sheegay inay la socdeen dhaqdhaqaaqyada Soomaaliland oo sababta koobaad ee u suurto gelisay inay sirta ciidanka helaan ay ahayd inay haysteen qayb ka mid ah isgaarsiinta ciidanka كابتن عانشيح ayaa sidoo oo kale waxa uu sheegay inay sirdoon ku dhixlahaayeen ciidamada militaryga Soomaaliland kuwaasi oo taaka-taaka ula socodsiin jiray hawlgallada iyaga ka dhanka ah ee ay ciidanku sameynayaan waana sabab kale oo suurta gelisay guushaasi lama filaanka ah ee ay la kulmeen 25kii ogoose 2023 isagoo hadalkiisa sii wata ayaa askarigani waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa shishiyahanada huwanta isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa shishiyahanada huwanta isaga oo qaabilsanaa qoryaha diirada leh qorshaha ugu weynee ciidamada Soomaaliland ay kaga guuleysteenna waxa uu sheegay inuu ahaa bartilmaameedsiga gaandheriyada iyo sidoo oo kale shishiyahanada kuwaasi oo uu sheegay inay ka dhameeyeen ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland taasina ay ahayd sabab kale oo u suurto gelisay in 25kii bisha la wareegaan fariisinkii hadalhaynta badnaa ee gooc cad oo ciidanka Soomaaliland uu iskaga baxay askarigan ayaa xogta ugu weynay uu dibadda keenay ay ahayd sirdoonka ay ciidanka ku dhixlahaayeen iyo sidoo oo kale isgaarsiinta ay haysteen taasi oo uu sheegay marka ay ka baxdo in ciidanka Soomaaliland ku soo dhawaan jireen oo ay u soo noqon jirtay atiyanada rasmiga ah ee ciidanku ay isku weydaarsanayaan amarrada iyo sidoo kale hawlgallada si kastaba ha ahaatee ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga ciidanka Soomaaliland sababta uu u lumiyay sohodimihii ay nafaha badan u soo hureen haliyeeyadu ee ku sii siqaayay xuduudka ay la leedahay Soomaaliland waddanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ballan qaaday ciidamada militaryga inay ku noqon doonaan fariisimadoodii inta aan la gaarin doorashada 2023 November shacabka Soomaaliland ayaa iyaguna waxa ay si weyn u dhawrayaan inay ogaadaan xaqiiqada ka dambeysay in maxaabiis sira badan laga qabto ciidankii soo dhismeeyay in ka badan 37 sannadood iyo inay lumiyaan fariisimadii duleedka magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool qaybo ka mid ah ay ku lahaayeen arrintani oo aanay ka hadlin xukuumadda Soomaaliland iyo taliska militaryga weli ayay adag tahay in la ogaado xaqiiqadeeda iyadoo tan iyo bishii 8-aad 25-keedii ay kasoo baxayeen xugo iskhilaafsan balse xogaha uu sheegay askarigan la wareystay ayaa ah kuwa sababi kara in ciidamada militaryga ee Soomaaliland ay lumiyaan fariisimadii duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maadaama xogtooda iyo sirtooda si rasmi ah loola socday.